waxaan la siiyay moolkan bidhaan mool oo dadkii lahaa noogu deeqeen taasoo aanay naga qaadin wax kira ah maasha allah hortaagan ba si fiican nagu soo dhoweeyey alxamdulilah suwacana nagu soo dhoweeyey xaafadna aad iyo aad bay umahadsan tahay waxaa jira suuqyo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada hargeysa kuwaas oo ay u soo guureen dadkii suuqa waaheen wax ku iibin jiray halkani waa mid ka mid a goobaha ay u soo guureen dadkii ku ganacsan jiray suuqa waaheen waxaanay ka hirgeliyeen ganacsi kuwoodii la mid a qaar ka mid a dadka suuqani cusub ka hirgeliyey magaalada hargeysa ayaa waxay nooga warbixiyeen wakhti xaadirkan qaabka uu shaqeeyo suuqoodani cusubi haddaan lahay dhammaan dadkii waaheen ka soo barakacay maasha allah hortaagan ba si fiican nagu soo dhoweeyey alxamdulilah suwacana nagu soo dhoweeyey xaafadna aad iyo aad bay umahadsan tahay yacni ahaan sidii halka hore sidi wax nooga iibsan jiray kale si labalaabkii baa nooga iibsadaa alxamdulilah ducana waa nagu daray waxaan rajaynaa insha allah bismillah ilaa carafada ka bacdi inaan deganaano oo maxaa yeelay halkan baa nagu deeqay maasha allah annagu haddaan nahay dadka ganacsigan halka ka furay waxa weeyaan ganacsigii baan imika halka ka bilownay waxaanu ka bilownay calaamadda star waxaana la siiyey moolkan bidhaan mool oo dadkii lahaa noogu deeqeen taasoo aanay naga qaadin wax kira ah wax deebaajiya wax bila wax mushahara waxbana nagama qaadin maasha allah waan u mahadnaqaynaa hadda ganacsigii anigu kabahan baan dhigay bartan oo aan ku ganacsanayaa iyo alaabihii yaree elektroniga ee caruurta ay lagu ciyaarsiinayay markaa si fiican baana laga iibsanayaa oo way fiican tahay masajka kalaan diraya waxa weeyaan dadka eriyadan ku nool hadday tahay masallaha hadday tahay maxamed mooge siinay ilaa iyo ina mooge dhammaantoodba waxay ka wada heli karaan wax kasta u baahantahan hadday tahay shiidkii hadday tahay ayi nooc wax kastoo bacadli laga helayey hadday tahay elektroonkii caruurta lagu ciyaarsiinayay kubadihii moobiladii ayi noocba laga heli karaa marka waxaan leenahay moolkani waa mool loo baahnaa waqtigiisiina yimi waxaa kaloo nagu bishaaraynayaa dadka kale ee aan weli la meelay degaan ama suuqan cidhiidhiga ku jira inay iman karaan oo xaggii sara bannaan tahay oo qolaal badani bannaan yihiin oo aan lagu soo dhoweynayo sida dadkii horena lagu soo dhoweeyey marka alxamdulilah ganacsiguna iminka si fiican ba waxna lagu iibsadaa oo maasha allah halkani waxa weeyaan waa bacdayaashii yacni suuqa waaheen moolkan ayaa si wacan loogu soo dhoweeyey yacni fursad bay u noqotay dadkii uu kaga gubtay suuqa waaheen alaabtu yacni dee bulshaweyntana waxaan u sheegaynaa inay yacni halkaa nagaga warhayaan oo yacni dee noogu soo dhowaadaan kabayowgii dharkii dhammaan wixii lagu hayay muxuu ahaa suuqii waaheen ee dhammaan laga helayay haddii dharkii ciidda noqoto dhammaantood baa halkan baa laga wada helayaa walaalo waxaan rajaynaynaa insha allah inta suuqaygiina loo dhisaayo ama meel aanu kaga soo kabanay aanu helayno waxaan rajaynaya inaan iska deganaan doonno insha allah annagana halkan gurigan oo dhismuhu socdo ilaahu naxariistay xaaji maxamed ismaaciil cabdi gurigiisii ilaahu naxariistay ubadkiisii ay noogu deeqeen ya marka halkan waxaan uga sheegaya dadweynaha magaaladu marka horeba in la kala fudaydiya ayay ku fiicnayd nio annagu waxaan ka mid ahayn dadkii suuqa waaheen joogay ku ganacsanayay kadib suuqu u gubtay halkan baan usoo guurnay halkan markaan usoo guurnay waana la soo dhoweeyey aad baa naloo soo dhoweeyey suuqayguna aad buu wanaagsan yahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahi unbaa laga helaa insha allah waxaan isleenay bacda rabadaanna hadday idiin suurto gasho aad sii deganaataan kole suuqyo kalena way jiraan oo ay dadku degan yihiin oo ay ku ganacsadaan kuwaana waxaan jecelahay in sidoo kale loo soo dhoweeyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadku way noo yimaadaan daan walbona way nooga yimaadaan waxna way naga iibsadaan weliba habeenkii oo kale suuqaygu aad u badan yahay habeenkii imanka maalinto kale cedceeddu waa iska kuleyn habeenkii oo kale suuqaygu aad u badan yahay u fiican yahay maasha allah alxamdulilahi rabbilcaalamiin anugu intii imika waxaan nahay dadkii suuqa ka soo barakacayda intii ama suuqa uu ka gubtay meheraduu kaga dhaawacmeen marka inta imika dhowaan xunbaan ku nimun imika ilaa waxaan toganinba ilaa saddex shag inaga inta imika mamisaskaygan waa lasoo kala horreeyo oo dadku isoo yaro kala horreeyeen marka wallaahi dee dadka imika aan xaafadaha deganay aad bay noo soo dhoweyeno gaar ahaan meheradahan dee fooqa dadkaa ka mas-uulka aad u sharaf loo wallahi aad noo soo dhoweeyey bay noqdeen oon garaans aad aan ugu soo dhiirannay dadka xaafaduna dee aad baabay ugu soo dhiirteeno dee dadkii baskii magaraans rafaadkii ay sii raaci lahaayeen garaasay ku rafaad lahaayeen markay halkan dee imika xaafaddii timaado aanta way ku imanaysaa dad markii ciyaalkii intiiba wixii waa laga wada heli wixii oo agaboo dhammaystiranna waan wada haynaa waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi
CBA TV هرقيسة.